بسم الله الرحمن الرحيم. اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومواله. إلهي بما هذل تبارك وتعالى إنه سام حيف دجنا يوم الله كذبنا إنه قم قابي بما هذا بلارن أنو ما نقينا إن شاء الله. الشيخين وكهل الموضوع كسابسا صلاة إيو إن يتهي وحلو بهي هي إن إلهي لغو لحيره أنا كأباها صلاة دادك إن بدن وحي وقاتان إنو إلهي إنو بهي هي إنو إلهي نربو إيانو قادنا لكن حقيقة وحوي أنا كإلهي أباها تبارك وتعالى إلهي أنا حريست فيلسوف كي فرانسيس كي مسلمي روجي غارودي بوك بوكا قري إلهي من أباها النهي بيسوا من أباها النهي أنك إلهي أباها الله تبارك وتعالى مركز باهدينا وحاكمي تهي صلاة إن لا تكذو وحان جوني إنان موضوع كهدلو أو شيخ آن سيقر غارو لكن إنت أن كهدل روح الصلاة صلاة نف روح ده إله ده صلاة وصل بنيادة كوي نوشة وين ردي متانا أنت عن صلاة الروح ده إذا أنك هدل وحنجعلها هي إنا نسوي دينو أنت نهلك فردا هي أنت قادل إنك داون دونتا مش أتان لسكار كيوم إنا سؤال نسوي دينو دينتو من نص سربا من نولان كرنا بلا دين دينتا ما كمار مكرنا سؤال شئنا السويدينو وحيث هاي سؤالها أقول مهم صن قرنك الله باتني يكو إلا السويديو دينتم من ناس سربا ما ضرورة مسماها وحوي ودكتهين نين ليد هذا أوجست كونت رجال بيت بوها وحول دينتو وإتاب ومرحلة بني هذا كصور دافين إن قضاء الله لامو أو دين لقاته لما بحر بني هذا كؤور دافي بوق بوق قري أو جست كانت أما كانت سيقاركينو يقانان بوق أو حقوش يقول بني هذا كو حيثوه مرين صدح مرحلة دود أو العروس أو ووين مرحلة دو كوبادو حقوب هي مرحلة الأساطير والخرافات مرحلة دي أم بإتاب كي بني هذا كو رميسنايين وحان مان كي قلي كريم ومرحلة دي أي عابدين أدعيدة عابدين قاركود دربك سن وحيد عيا الضبيلة أي عبسنيين سنمية ضيرة سميستين مرحلة دي أي كأرجع حسنائيين ناتشركا ناتيرك الضبيعة دي كعبسنيين اسمي فانسني سابو سوكم عنيا إتاب كلبات وحيد ومرحلة دي دينها من هذا كويب بسلادين نبي دي بقى كان الدين وحلوم معنيي ديجان كأي دقيهين سأفهم لهايين محل لور دمنا يابا جواب لقسي هل كيل التقى يابا جواب لقسي مركابا الدين تبي قاتين بولي أوكي قرن قسي دي دي يطبن سقالي يطبن لبدي قرني يصور دافني قرن قيمة كدمادي اللباتن كوري وحود وحو نقطة عصر العلم انفجار كي معرفة دعي قرح وحاد دعي كونسانس علمي محمر كا يمدي بولي وحود علم وحو كرتي او ياشي هذا واسود او ديغاي او جست كونت عيالك جامعتنا وا لو ديغا ولي هادانا وا لا ديغتا وي فيلسوف وين وحا دادا وا نينكا رئيس كا مدرسه كول دن او لادو مدرسه د نولش معنيسا الوضعيه و خوري او جست كونت و خو يري علمي و خو كرتي او ياشي انو معنيهو و خي بني ادم كو غرل اه ماركا دين لو باخنو ماركاي اركان دام وي كنخيين و خي كدخاركاي قوود الهي لكن يمكن يقول له معنى ضرب وصوغ دعاء وقارته استابنا إسم خلاص حد كذا بيجيبه والغوش عليه أوكي وحيد هذين ولو معنى رب مركود وضوفان ضوته ولا معنى أول هو معنى كريم ضوفان بعد دعية لكن يمكن يقول له معنى بل ويسيش يعني ضوفان بكون يعدون قبل كهلك أمريكا كا تذكر ولا قصي قرا عدلوا كل عابي كل يوم بكون يبقى الله بالنيو ماشي مركز سينسكي
wuxuu macneeyey oo gaaray wixii dhacayay inuu macneeyo ee la macnayn kari lahaa. Markaa uma baahnin badiin. Maxaa markaa u baahannahay? Aqoon inaan yeelanno oon garanno adduunku siduu socdaa. Oo just count iskoolka ilaa iminka u jira dugsiga weyn ee fikriga ah wuxuu iminka gaaray nin muslima oo caraba oo weyn oo wax qora wuxuu yidhi waa waxa inoo dhexeeya buu annaka muslimiinta iyo reer galbeedka annaku waan sugaynaa buu yidhi inuu noo soo baxo ninna badbaadiya iyakuna cilmigiibaa badbaadinaya waxaan ka bannee waxbaa socda u bannee iska ilaali waxaaba warkaa wuxuu kuleeyay waa taas okay haddaan raacno falsafada oo just count maan oran karnaa diintu waa la dhaafi karaa waa etaab la iska soo dhaafi karaa danba looma leh maa la oran karaa su-aasha baan ka jawaabaynaa marka anigu had iyo jeer waxaan igu dhahdaa muslimiintu maankiina iyo maskaxdiina guriga ah kaga imaninoo diinta qalbigiina wan hakeynina maankana soo kaxaysta marka maankii iyo qalbigii oo wada socda wax wada fahma waa inaan saa u doodna yacni okay nin la yidhaahdo bartelmi ee qur-aankan u iman doona qur-aanku waa cilmi qur-aanku waa cajiib laakiin qur-aanka ka hor kuwa ina wareeriye baan la wareer yaan la yaro weeraraynaa waan la sheekaysanaynaa bartelmi ninka dhaahdo saint hiller waa aqoonyahan weyn oo reer galbeed wuxuu yidhi haada allugzu alcadiim adduunku waa asraar adduunku waa sir uu qarsoon yahay inta aan naqaan iyo inta aan aqoon waxaa badan inta aan aqoon inta aan fahmi karno waxaa ka badan inta aanan fahmi karin haddaan odhannahan baadhno sirta dunida waxaan ogaanaynaa in yar maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa kayfa ma ogaan karno limaada maxay ka dhigan tahay waxaan ogaan karnaa waxa dhacaya iyo muxuu u dhacaya laakiin ma ogaan karayno waxa dhacaya siduu u dhacaya baan ogaan karnaa waxa dhacaya muxuu u dhacaya ma ogaan karayno su-aal baan isweydiinayna ilmo yaroo iminka dhasho caafimaad qabaa dhashay hooyadii baa dhashay aabihii baa dhalay waa ilmo yar waa mise jir waa bal buu jiraa dhakhtarkii wuxuu yidhi waa uu buuxaa maskaxda wadnaha keliyaha jirkiisu waa boqolkiiba boqol uu dhintay ilmi yaraha yaa macnayn karaa dhakhtaradoo dhan uyeedh macnee dheh uu dhintay muxuu dhintay ma macnayn karayaan laakiin wuxuu oran karayaa wadnaha istaagay okay wuxuu ka oran karayaa ilmaha yari maaragtay xidad baa furmay waa koma waa kayf wuxuu macnayo ilmahan yar muxuu u dhintay okay ilmahanna saacaddii uun dhin dhashay muxuu u koray oo u weynaaday oo u gaadhay 80 jir kan maxaa hore loogu qaaday kanna maxaa loo gaadhay 80 jir su-aal kale laba qof baa isgarab jiifta dhakhtarkay soo galeen hal jir ay ku soo wada galeen hal cudura cudurka maxaa idhaahdaa matalan cudurada halista ku soo galeen waxaa la siiyey dawo isku mida jirkoogu waa isku mid da'doodu waa isku mid midna dawadiibuu aqbalay midna dawadiibuu aqbali waayey mid uu geeriyooday midna uu kacay magaaladuu galay muxuu kan u geeriyooday kanna muxuu kacay muu ka jawaabi karaa maya ma jawaabi karay su-aal kale ay imanaysa halkan maa iska fadhinaa gariir baa dhacay gariirkii markuu dhacay magaalada dhan yaa aasantay in yar baa badbaaday sidii duufaankii wanay indonesia ka dhacay duufaankan muxuu dhacay waa la macnayn karaa baddaa kacday hawasan u socotay way kuu sheekaraan laakiin ciyaalka yara dhintay maxay u dhinteen duqahani maxay u dhinteen masaakiintan iska fadhiday gidaarka shaaha ku cabaysay maxay geysteen limaada yamuutuun cilmigu ma macnayn karayo halkaa istaagaya khalaas markaa muxuu yidhi ninkani la yidhahdo bartilmi muxuu yidhi hada lagz cadiim yastaxisu cuquulana buu hi waa gaal reer galbeeda wuxuu hi waa sir weyn oo maskaxdeenna gilgilaysa buu hi maxay gulgilaysaa su-aalahan soo socda mal caalam adduunkan muxuu yahay adduunku muxuu yahay adduun baa laga sheekayaa intuu leegyahay muxuu yahay wuxuu ku leeyahay mal insaan qofku muxuu yahay qofkan bini aadamkii muxuu yahay loom min ayna jaa'a halkee ka yimaadeen mataa jaa'a goor ma yimaadeen walimaada jaa'a maxayna u yimaadeen waman sanacahumaa yaa sameeyey walimaada sanacahumaa muxuu u sameeyey kii sameeyey wa hal hunaaka saanicun mid sameeyey ma jira hadduuna jirin mid sameeyey ma isagaa isa sameeyey hadduu isagu isa sameeyey
maxay kuwa kale iminka isku sameyn laayihiin? su-aalaha buu soo dirxiyay. Waa lugzi, waa sir madaxa ayagay gilgilaysaa. Wuxuu yidhi man yudabbiruhumaa, yaa wada haddana maa hadafuhumaa, maxay u yahay objektiifkoogu, biidkoogu, ujeedadoodu? Wuxuu yidhi kayfa yantahiyaan, see u dhammaanayaan adduunka siduu u socdo, siuu dhammaan mise maba dhammaanaya siduu Karl Marx yidhi. Su-aal kaluu isweydiiyey, wuxuu yidhi mal xayaat, noloshu maxay tahay? Mal mowt, geeridu maxay tahay? Limaada alxayaat, maxay noloshu u jirtaa? Limaada almowt, geeridu maxay u jirtaa? su-aal kaluu haddana isweydiiyey, ayu mustaqbalin yantadirunaa bacda almowt, xayaat, marka aan dhammayno socodkan geedidan een geeriyoonno mustaqbalkana sugaya muxuu yahay? su-aal kaluu isweydiiyey, maa cilaaqatunaa bilkhuluud, maan waaraynaa? haddaan waarayn maxaan u jecel lahay inaan waarno? su-aal kaluu isweydiiyey ninkan, waa cajiib, bartelmi. su-aashu wuxuu yidhi muxuu xayawaanku uga fikiraa lexdada? xayawaanku uu gaajoodaa, uu cunaa, uu haraadaa, uu cabaa, uu kululaadaa, uu galmoodaa, soo maaha? intaa buu sameeyaa, uu ilmoodaa, u sexdaa, uu soo toosaa, ilmo yar baa waxbuu dhalaa, waxa uu dhala muddu ilaaliyaa, kadib uu iloobaa, kiibay iskorkoraan, haddana iska dhadhalaan. su-aal maxay isku weydiinayaan xayawaanku? maxaan ahay oo anigu isku weydiinayaa insaanku? maxaa anigu su-aasha ku weydiinaya anigu maxaan ahay? maxaan uga duwanaya xayawaanka? maxaan isku weydiinayaa? ninkan caadi maaha, wuu sii socdaa. wuxuu yidhi muxuu insaanku muusigga u tuntaa? maxay xayawaanku u tumalaya muusig? insaanku keligii muxuu muusig u tuntaa? maad maqashay weli geel muusig tumanaya? ma jiro. xataa waxa inoogu dhowaa dhada daanyeerka, daanyeerku ma tunto. muxuu yidhi maxaan u gabaynaa oo kuwa kale ay u gabi laayihiin? xayawaanku muxuu u gabi laayahay? wuxuu yidhi maxaan arshiif u samaynaa? arshiif maxaan taariikhda u reebnaa oo xayawaanku taariikhda u reebi laayahay? maxaan u doondoonaa buu yidhi in aan nolosha macno u yeelo? muxuu xayawaanku nolosha macno ugu yeelaya? wuxuu yidhi sirtaa waxaa iga jawaabi kara uun nebi sala allahu alayhi wasalam, nebi baa iga jawaabi kara. qof bini aadan oo iga jawaabi kara sirtaa ma jirto. ninka sidaa yidhi waayo waa ninka ayni sheegay Patermi Saint Herler, waa dadkan fikirayo yaan dadka iska noolin, dadka intay hurdada kasoo toosaan haddana ku noqda kasoo toosa, ku noqda kasoo toosa, ku noqda kasoo toosa, ku noqda kasoo, kadibna dhinta, kadibna la aaso, ma shaqeynaya saxa. laakiin kan halkan buu shaqeysanayaa. ninkii kale wuxuu yidhi shaaraan baa dhalaa. wadaadkan wuxuu yidhi lima, su-aasha ugu daran waxa uu yidhi lima, lima waxa aan samaynaya maxaan u samaynayaa? kow, wa kayfa kaana wujuuduna, halkeen joognay intaan dhulka iman, inteena iminka halkan fadhida, nin walba ma aaminsana maalintuu dhashay inuu bilaabmay. maamaa inaad weligaa jirisa mudsa xaggaa inaad jirisa storigaagu dheeraa waa soo jirtay, haddana maalintaa dhimatid inaad dhammaanaysa mooshid meel kalead sii arkaysaa. xayawaanku maalin buu bilaabmaa uu dhintaa, laakiin insaanku laa, insaanku qabri baa la sameeyey, qabri baa lagu ridayaa, waan dulman xale, waa qabrigii hebel. inkastoo meelahan macnaha uu baabaa dhukan, waan soo asnaa meelaan garanayn baan ka imanaa, barafka dhexdiisa iska soo noqonaa, laakiin meelaheenni waa la dulmarayay, waxaa la leeyahay qabrigan waa qabrigii hebel ama waa qabrigii heblaayo, macnay kuu sheegaysa. marka qabri insaanka u baale, xayawaanku ma aasaan macnay leedahay? uu sii socdaa, wuxuu isweydiiyey shaashaaraan, hal diinu xaqiiqa asaliya, diintu ma wax weligeedba soo jirtaa? insaanka markii la helay qof diin waa la helay miyaa? mise insaanku uu soo bislaado mar dambuu diinta qaatay, sida ay loogu dhigay jaamacadaha ubadka gaal ciyaalka waxaa loo dhigaa diinta mar dambaa la qaatay, mise diintu waa daahira taariikhiya maveneman historiga mamarunbaa diinta la qaatay? cilmigu muu ka noqon karaa badiil diinta? su-aashaa isweydiiyey. okay, su-aal baa jirta iskoolka waxaa lagu dhigtaa inukuna aad akhrisataan, insaanku waa xayawaan hadla, maxaa dhahda insaanku waa xayawaan hadla, amba waxa dhahda insaanku waa xayawaan fikira, amba waxa dhahda insaanku waa xayawaan sosiala ijtimaaciya. okay, halkaa maxaa ku jira? laba shay baa ku jira. horta inaad xayawaan taha lagu sheegay, kow, laba maxaa lagu sheegay?
inaad xayawaanka kaga fiican tahay un darajad oo ah waad hadashaa, xayawaankuna ma hadlo. Okay, su'aashaa ma saxba? Ma xayawaan baan nahay? Ma xayawaan hadlaan nahay? Macnay leedahay, diintay macno ku leedahay. Okay, waxaan jeclahay haddaba su'aalahaas inaan ka jawaabno muxaadaradeena, kadibna aan mawduucii salaada aan u tagnay insha allahu tacaala. Marka uu qoray oo just Kant wadaadka laoranaya ninkaa gaalkii diin khuraafaad apre diin summa cilmi, markuu qoray ninkalaa yimid oo reer galbeeda wuxuu yidhi adeer qarnigii labaatanaad buu yidhi xuduudulcilmi, cilmigu xad buu leeyahay, hana wareerin buu ku yidhi. He, qofka bini aadamka ama maskaxdiisu xad bay leedahay, xad ayna dhaafi karayn baa jirta. Okay, xadkaasi muxuu yahay? oo xadka dabadii markuu dhaafi waayo iyo diintu imanaysaa, xadkaasi muxuu yahay? Waa xadka qur-aanka sheekay. Qur-aanku wuxuu yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wa hum can ilaakhirati hum gaafiluun. ilaahay wuxuu yidhi yaclamuuna, waxay garanayaan daahiran min alxayaati dunya, adduunka korkiisa way macnayn karayaan, daahirka way macnayn karayaan. qof baa dhintay, kelyaha istaagay, wadnaha istaagay, beerkaa fashilmay, maskaxdaa qaraxday, maaragtay aqal buu ka soo dhaco, uu kufay, way macnayn karayaan. Okay, wax saxa, laakiin waxayna macnayn karayn hadduu ilaahay qaraar qaato qof inuu dhinto ahaa inuu dhiman, ma macnayn karaan. waxaa korana waa shans, shans baa la siiyey, nasiib baa helay. Okay, diyaarad baa qaraxday, diyaaraddu waxay ku qaraxday samaawaadka, dadkii oo dhan baa dhintay, ilmeer baa ka baxaya, ilmi yaraba geed korkiisa laga helaya, sasadul fadhiya. marka yimaad waxay shans badana, ilmahan noolaaday, telefishonkan laga daawasiin boqol cisho, ilmahan uu ka hadhay uu noolaaday. su'aasha ah maxay u wada dhinteen oo ilmaha u noolaaday? mar bay nagu waali jireen hooyadii baa markii ay istuuraysay isaga si yaroo fiican inta u hagaajisay iyay soo tuurtay. marka shans bay siisay hooyadii ilmaha yar, laakiin iyadu isma siin. Okay, halkii uu ka soo dhacay oo meeshaad aragtay ma ka soo dhacay, uuna noolaadayna, ma macnayn karayaan. yaclamuuna daahiran, muxuu ilaahay yidhi min alxayaati dunyaa, nolosha adduunka korka way ka macnayn karayaan, laakiin gunta ma macnayn karayaan. Okay, cilmigu xuduud buu leeyahay, xuduuddiisu waa maxay? waxa caqliga dhaafsan yaa macnayn kara, diinta macnaynayso, yaa qaadanaya roolka iyo duurka, yaa ciyaaraya nebiga, ciyaaraya nebi maxamed baa imanaya, nebi muuse imanaya, nebi ciise imanaya, nebi daawuud baa imanaya, iyakaa macnaynaya, iyakaa ku dhahaya waxaani waa dhammaystay filinkaadu ka jugso, anaa intan buuxinaya. Okay, walidaalika waxaan haddaba macnayna intaana gaadan ku socono diin maxaa dhada. inteena halka fadhida waxaan odhanaa annagu diin baan leenahay, diinta islaamkaan ku soconaa. ma huwa diin, diintu waa maxay? waxaan ni soo qaaday saddex imaam oo aimadeenii raazi iyo maaragtay ibnu daqiiq alciid raximahullah iyo maxamed cabdalla daraas raximahullah, saddexdan sheekhay waaweyn. raazi waa filosof, waana caalim tabdhado oo culus buu ka qoray. hada rajul imaam raazi raximahullah diinta uu macnay, ma huwa diin, diin maxaa dhaba? daqiiq alciid waa faqiih isla u macnay, cabdalla daraas azhar buu ka baxay qarnigii labaatanaad, diyaaraduu goostay nuulka, wuxuu tagay baris, wuxuu galay jaamicaddan serpon ee faransiiska, wuxuu ka qaatay master iyo doctora, wuxuu ku soo laamay azhar, professor buu azhar ka noqday, wuxuuna noqday shuyuukhda ugu waaweyn ee azhar ee culimmada islaamka ugu culus, leanna wuxuu isku keenay kultuurkii iyo saqaafadii oksidaantuga iyo saqaafadii islaamka iyuu isku keenay si cilmi ah. kitaabka ugu culus ee dastuurul akhlaaq buu qoray fil qur-aan oo uu ku qaatay doctoragiisa. saddexdaba sheekh, ma huwa diin, horta diin maxaa dhala? diin baan u baahannahay soomaa, ma huwa diin, diintu waa maxay? inteena ugu badan diinta waxaan u haysanaa saddex shay. kow, diinta waxaan u haysanaa dhaqan, aabbaha iyo hooyaday baan ka dhaxlay, hadday aabbaha iyo hooyaday muslim lahayn anu muslima noqdeen, halkaa waa run baa ka jirta, balse maan doorinta anaku diinta, ilaahay baa moo fursad. Okay, marka diinta waa dhaqan baan u haysanaa, dhaqan. saa daraaddeed baa la dhaha marka idaacadaha muslimka laga sheegayo waxaa yimiday boqorka hebel, waxaa soo dhaweeyey siyaasiyiin iyo madax dhaqaneed iyo madax diineed, waa la israaciya kuwa beryoor haweenkii waxaa la israacin jiray iyo wadaadada aniga sheekh muuse beryoor haweenka haweenka way sarreeyaan beryoor. marka iminka waxaa la israaciya dhaqanka iyo diinta,
dhaqanka iyo diinta marka diintu ma dhaqan ba may maaha dhaqan dhaqanka kamida diinta ka yimaada laakiin diinto dhaqan kuma sameeyo waa arki doona qolo saabaa shata qolo laba diinta waxba shata wax marka problem dhac lagu ordo marka la fiicayayna lagu ordo marka mushkilad ay ku haysato waa lagu ordaa ah waa caawa lagu yar qabano salaatuliil kuma fadhiisanaysid caawa dhan baa qabtaa samia allahu liman xamida orday maxaa ku dhacay salaatu fiicaysa rabbana walaka alhamd samia allahu rabbana walaka caawa dhan baa tukani marka aa salaada subaxa ka baxdid tukan tukatidee wixii yaray ku haysatay la furana shantii waqti baa adkaan warkani maxaa qaar baad arkaysaa afrikaan ku arkayna marka wax la qabto safka koobaad wixii unbuu ka bixiyo safka baa kuma jiraba uu dhigay baa alaabtii okay problem waxay diinta waxaan u haysanaa wax lagu ordo marka maxaa lagu ordaa cinda shida qaar baad waa saas qaarkiin way ugu xun yihiin waxay xusuustaan diinta marka geerida okay geeri baa dhacday maxaa ugu ordaa qur'aan waa la soo qaado sheekhi sheekh muuse la doono kitaabkii qoraasadu la soo qaado kaale sheekh hariya qur'aankii timir yarna la soo qaado wana la gowraco diintii waa la xusuustay baa ambalse baabuurka lagu dhajiyo ayatul kursi inta lagu dhajiyo laga laalaadiyo yaa iyo aqalkoo laga buuxiyo qaarkeena waxay diinta ku ordaan marka ilmaha psychological ahaan isfahmi waayo ilmahani waa lagu jiraa sheekh muuse doona sheekh cali doona marka ma xusanaa diinta waa aqalkii waa la soo galay marka ma xusanaa diinta okay waa tu labaad qolo saddexaadi diinta waxay u haystaan waa qolo saddexaadi arin yaroo secondara oo saddexaad afaraad shanaad markaad aqalkaaga ka shaqaysid shaqadaada qabsatid islaantaadiina odagaaga raali gelisid ciyaalkaaga dharka usoo gelisid maxaa haray diintii baa hadhay maxaa khalaas wixii kale waan dhameeyey maxaa haray diintii baa hadhay kuwa waxaa ka mid a kuwa diinta ku soo retreteeya maaragta intay noloshii soo dhameeyaan aalefaaga markay adduunku soo noco tfuu laga dhacdo ayuu ilaah u yimaadaa ilaah kuma nacayo sakaali buu qorane laakiin markaad qurux badneyd ee shafka ku taagnaa madaxu saa kuu qurux badneed gabadh dheer ahayd saa u socota adiguna yaad ilaahay ka baxsatay markaabaad imatay markaad defoomi noqotay el baad ahayd markaad igis noqotay ee dhanwa baad ka qaloocsanaatay ayaad ilaahay u imanaysaa iweykan yaa allah iweyka yaa allah ilaahay muxuu ka oranta soco kuma oran ilaahay ahla wasaal buu ka oranta laakiin haddaa aniga iman lahayd ma iminkaan ku oran lahaa alaan ma iminka yaan ku oran lahaa laakiin ilaahay uu ka weya waxa uu ku imaran laakiin waa khaladadan kale ka mid tahay okay marka diinay maxaa tahay ikhwaani fillah diinay maxaa tahay imaam raazi wuxuu yihi raximahullah addiinu u fiirsadaya diintu uu tacriifinaya diinta waduun ilaahay oo wax ilaahay dhigay okay qaanuunka xeerka matalan canada maxaan odhanaa waa waduun bashariyun biniaadanka dhigay waxay u dhigeen inay biniaadan ku kala socdaan qaanuunka maraykanka ameerikaanka dhigay kongareska qaanuunka masar masaarada dhigtay islaamkan ayaa dhigay nin maxba sameeyey islaamka ma saxaabadii baa intay isku yimaadeen bay filosofiyada u yeedheen salmaan iyo dhigay laa waa waduun ilaahay ilaahay baa dhigay waa kow taa halkaa dhigo labo saa'iqun lidawi lcuquul saa'iqun u qalmaysa inay qaataan dadka maskaxda waaweynle ma oran karaan war diintan waa khuraafaad naa way qancaysaan saa'iqun waa talabaad dadka caqliga weynle way aqbalayaan maxay ku aqbalayaan biikhtiyaarihim iyakaa soo dooranaya diinta islaamka dadka laguma qasbo iyakaa soo doonta waa labo maxay u soo galayaan hadafkii waa kan waxay u soo galayaan ila salaaxi fi lxaal adduunkoogu inuu fiicnaado waalfalaaxu fi lma'aal aakhirana inay liibaanaan muxuu ku macneeyey imaam raazi raximahullah diintii saddex shay haddii ora diintu waa maxay saddexa shay weyaan ilaahay baa dhigay dadka caqliga lena way qaadanayaan hadday si fiican u fikiraan si fiican wey hadday u fikiraan weyaan ikhtiyaarkooga ku qaadanayaan rabitaankooga volonteer bay ku qaadanayaan waa labo waxay u qaadanayaan waata saddexaad inay adduunkoogana hagaajiyaan aakhirana liibaanaan waa saddex shay imaamka inoo sheega waayo waa arraazi halkuu ku sheegay kitaabkiisa mafaatiixulqayb raximahullah okay imaamka la yidhaahda daqiiqulciid intaa u waafaqay wuxuu yidhi waa wadcun ilaahay ilaahay baa dhigay dadka caqliga lena way qaadanayaan waxay u qaadanayaan buu dadka caqliga leh
inay noloshoodu maxmuud mid la mahadiyo noqoto. Qofka islaamka dabaqa sida ugu fiican horumar buu adduunkana gaarayaa, aakhirana waa la mahadinayaa. Isagu saas ku macniya maxamed cabdalla daraas, filosofkii muslimka iminka seerboona ka soo baxay azharna wax ka bartay ee calaamada ah, waa min acdami fuqahaa islaam fi hada casr. Muxuu isagu yidhi? Wuxuu yidhi waa wadcun ilaahi, ilaahay baa dhigay diinta, ilaahay baa dhigay. Raa'idun, qofkii hogaaminaysa waa raa'id, diintu iyada ku hogaaminaysa. Anagu waxaan doonaa inaan diintu hogaamino. Sheekh, arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Haddaad ka tirada waa saa sidaa, wax kale ma jiro. Isaga diinta inaad diin u samaysid cabdiraxmaan bashiir leeyahay, diin uu leeyahay Cali, Faarax, Jaamac, Hibo, ya laa laa laa, diinta ilaahay baa dhigay, waa raa'id iyada ku hogaaminaysa. Muxuu sheekhu yidhi? Lidhawi lcuquuli ila lxaq, waxay u hogaaminaysaa dadka caqliga leh xaqa. Okay, ta saddexaad muxuu yidhi? Waxaynan baraysaa caqiidada iyo suluuga iyo mucaamalaadka. Su'aal baan isweydiiyeyna sheekhan dambe muxuu soo biiriyey markuu qur-aanka akhriyay? Laba shay buu noo soo biiriyey. Waa kow, wuxuu inoo soo biiriyey diintu ku hogaamin. Laba, muxuu inoo soo biiriyey? Wuxuu inoo soo biiriyey qofka caqliga leh xaqay ku hogaaminaysaa. Laba shay baa ku jira halka, caqliga in la shaqaysiiyade waa kow, labo, xaquna inuu adigaa baxsan yahay. Adigu kuma dhex jiro caqligu, adu ma tihid kii caqliga. Caqli xaqu xaggaa buu yaalla, doono xaqa. Okay, wax cajiib le wax weeye ikhwaani fillah, iminka dowlada dadkani la yidhaahdo cilmaaniyiinta la yidhaahdo laicity-ga, dadkani reer galbeedku diinta way iska tageen. Denmark daraasaa lagu sameeyey, waxaa la yidhi 75% inka badani diin ma rumayso, ilaahayna ma rumayso, way iska nool yihiin. Maalin dhaweyta daraaso kale waxay soo saartay adduunka oo dhan wadannada booneeq sacaada ugu raaxo qalbiga ugu fiican 10 wadan ee ugu horreysa la soo saaray. Dadku ay raaxaystaan, si qurux badan u nool yihiin, ay ku yartahay stresska iyo qalaqa. Number one waxaa baxday Denmark, number one. Cajiib, waa meel ilaahay laga rumaysnayn, number one bay baxday. Muslimiinta ayaa soo galay, halka hore soo galay Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu baxay lambarka 8-aad, Qatarna waxay baxday lambarka 9-aad, labadaba soo gashay 10 horeysa. Inta kaleeto muslimiintu kuma jiraan. Muslimiintu halka daba wada stress bay ku nool yihiin. Anagu waxaan bilaa stress baan oranaa, way ku wada nool stress. Halkan waxaa jira stresska, waxaa jira Yurub stresska bilaa diinta. Haddaad caawa dhimatid halkee tagi? Waa ninka arkay qofka dhan ee baabuur kala socday, basa kula socday, uu maqan yahay. Laakiin stresska Afrika yaalan wax weyn, caawa maxaad cuni? Waa laba stress ma? Kani wuxuu leeyahay cuntadii uu dhahagan bay taalaa, uu cuni, uu cabbi, uu dhargi, uu hagamay taalaa. Laakiin haddaad dhimatid halkee tagi? Afrikana maxaa yaalla? Caawa maxaa cuni? Stress kale weyaan. Marka stressadaaba eegeen daraasad lagu sameynaya. Okay, waxaan uga jeedaa waxa weeye, waxay kale soo qaadeen mujtamacaadka adduunka bulshada bilaa diinta ah. Waxaan oranay Denmark baa ka mid a, waxaa kaloo ka mid ah wadannada aan diin iyo waxaa lagu aqoon Faransiiska ka mid a. Faransiiska wuxuu qaatay sistemka la yidhaahdo alcilmaaniya shaamila, diinta dhalosha in lagaba saaraba 100% yuqaat. Okay, marunbaa Faransiiska ma bilaa diin baa ma su'aala? Marunbaa Denmark ma bilaa diin baa may? Diintii saxda ahayd ee amba islaamkii amba kristianismigu bay ka baxeenoo diin kale qaateen. Faransiisku diinta u qaatay, la republik buu qaatay, republik baa dhaqa. Oo maxaa lagu oranayaa iminka ninka maxaa dhahdaa Taariikh, maxaa magaciisi Taariikh Ramadaan, muxuu maxkamadda ku taagan yahay? Republiku ka hor yimid republik. Okay, gabadha xijaaban maxaa la leeyahay? Masarka iska saar, burkuwa republikaad ka imad. Okay, republiki maxay noqotay? Diin bay noqotay. Walidalika muxuu yidhi mufakir, muxuu yidhi muslima, wuxuu yidhi nasacu lmuqadasa alqadaasata min almuqadas wa acduu qayra almuqadasi alqadaasata. Wixii muqadaska ahaa way ka saareen muqadaskii. Kaniisadu muqadas maaha, miskiidku muqadas maaha, wadaadku muqadas maaha, nebiga waa lacay karaa muqadas maaha, oo maxaa muqadasa laaqa biblik iyada lagama hadli karayo. Wa antu shaab, ma taaban kartid. Oo annakuna waxaa leenahay nebiga lama taaban karo, annakana no, nebiga waa qof biniaadan, jumhuuriyadduna biniaadan baa sameysa, ilaah baa sameeyey. Oo ma taaban karaysid. Eeg dadkii maxaa loo sameeyey? Diin baa laga saaray, diin kalaa ka taala. Karl Marx dadka diinta uu ka saaray iyo Lenin iyo maxay noo sameeyeen? Diin shuuciye la yidhaahdo,
diin kaloo minuu sameeyeen wax la rumaysan yahay ilaahay ma jiro iyaa diin laga dhigay ilaahay baa jiraa diin ahayd marka qofku bilaa diin mu noolan karaa ma noolaan karo walidaalika ninka dhada cabdiwahaab almasiiri mufakir weyn oo filosof masri wuxuu yihi hunaaka daa'iman ilaahun khafiyu ilaah qarsoon qarsoon baa qofka ku jira iminka gabadha maarata weli ma raacday diyaarad ama la socotaa bas gabadh sidata mini jiib ma ku soo fadhiisatay waxa ugu horreysa sameyn maxay tahay maantao dhan baysaas ku xafuujin baalkay qarinaysaa qarsoonkeeda ragtid iyaa kale maxay isku cadibaysaa ma soo xidhata suweel dheer markii horeba may soo xidhan laakiin waxaa ku jira bini aadamnimadii baa ku jirto inaa lagu arkin bay leedahay isqari is-ilaali okay waxbaa ka dhici waxaa ka dhici waraaqad say u qaataan may foorasadaan way fadhiisan labada lugoodna way isku dhejin wixiina way qaadan okay weli wuu ku jiraa ilaahnimadii khafigii qalbiga hoosta ku jiraa way iska saari kari laayihiin saa daraaddeed wuxuu yihi henry brigson ninka dhada ninkaas filosofku wuxuu yihi laqad wujidat waa la arkay waa la helay taariikhiyan istuwaarkaan soo baarnay buu yihi waan helay watuujadu waa la helaana waa la helay hore istuwaarka waana la helaa buu yihi jamaacaatun bini aadan kooxo insaaniyatun bini aadana min kayri culuum oo bilaa cilmiya haddaad tagtid kaymaha afrika dad bilaa saynisa oo sidii iska nool berigii hore aad arkay walaa funuunun artistna aan lahayn heesin gabyin iskeer aad moosiin xayawaan yihiin yaad kaari kartaa kaymaha amazoonka haddaad gashid dad caynkaas aad arkay buu yihi wa falsafatin falsafadna aan aqoon waxbana aqoon buugna u furnayn laakiin buu yihi lam tuujad waan weyne buu yihi jamaaca bilaa diin koox meel fadhido bilaa diinna ma jirto adduunka intaa leh koox bilaa diina waan weynay buu yihi oo maxaad u weyday maxaad u weyday inay adduunka ka jiraan dad bilaa diina yaa dadka ka shaqeeya duqaha maarata duqaha dadka duqaha ah yaa hablaha iyo ragga ka shaqeeya duqaha iska waaweynaada dhulka jooga haddaad la sheekaysatid akhiiran ilaahay bay doodoonaysaa amba ilaahay buu doodoonayaa uu is dhiibay khalaas su-aasha horta hor imanaysa falsafadii uu soo dhameeyey ciyaartii uu soo dhameeyey xaqiiqadii baa hortaala haddaad la sii socotid nin maaba kaymanba haddaad la sheekaysatid nin maa kayman nin baa qoray kitaab wuxuu kitaabka magiisa waxa dhaa kitaabka waxa dhadaa liqaa'un maca almusiniin kulankii aan la yeeshay duqaha duquhu la sheekaystay adduunka waxaa duqo jira iyuu la fadhiistay kun duq iyo duqa oo raag ahaa inuu la fadhiistay ragaa maxaa ka soo baxay wuxuu yihi saddex shay bay ka fikiraan hadday dib u laamaan noloshooda waxbay ka soo bedeli lahaayeen kow laba waxay ka fikiraan haddii ay dib u laamaan oo dib loo yareeyo waxay ka soo shaqeeyeen kamay shaqeeyeen saddex waxay ka fikiraan waxay hor yaala wuxuu yahay ma ogi mugdi baa arkaya madow hadday bilaadin yihiin mugdi bay hor yaala waa dulumaat walidaalika bay madow bay ku nool yihiin liqaa'un maca almusliniin kitaab buu ka qoray waa kitaab okay spencer waa filosof weyn ah waa la yaqaana spencer qof aa noqon ma jira adduunka muxuu yihi spencer wuxuu yihi الدين دين توا محي دين توا محي هو الإحساس العميق ودرينك قمت كجرا الذي يشعر به وقفك الدريمه حينما نقوس مركان دح قمت قانو في بحر من الأسرار سر مركان سيقى لبط أن مقورنه جوابها أن هلنا الدين لدى بولي بارد ما نيسا الكيرتا قيسا آخره إلهي بعد لكل ميسا هذا هو الدين دين توا محي وعن حرانا يا أنا قبل حقنا قبل حجامته وودادت ma xijaabno maaha waa daahirki waxaan ka qaadanay laakiin qofku waxay gunta su-aalaha waxaa kaga jawaabaya hay ku socotaa waa taabuur sheekhaas okay waxaanu imanaa hadda walaalayaal diinta waan u baahannahay seaan ugu baahannahay socodkeena dheer aan ku jirno waa socod dheera niman bay u gaadhisaa yaa mid loo dheereeyo mid dhexda loo dhigay mid meesha lagu sugay ilahay baa lagaranaya socodkeena diinta waxaan ugu baahannahay todoba arrimood haddaan diin qaadan weyno todobadaa way naga xumaan diin waxaan ugu baahannahay arrimo todobaa kow waxaan ugu baahannahay diintu waa jawaabtii fitradda eeg fitraddu waa maxay waa abuuritaankaaga fitrat allaahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhaliqi illah dalika diinu alqayim dadku waxay ku dhashaan calalfitra fitraddu waa maxay fitraddu waxa weeyaan nin yaroo farasiisa oo ciidamada kusoo booda dalladaha ayaa dagaalkii labaad markii lagu jiray ayaa baarashuutkii waa la soo tuuray taqaaniinta maaratay ciidamada cirka waxaa jira halkana mid bay ku sitaan dhabarkana mid bay ku sitaan
mid waa reserve kan hadduu kuu furmi waayo maxaa la furaa kan baa la furaa uu furmi waayo baalki uu furay uu furmi waayo uu furay uu furmi waayo kan buu furay haddana kii kale uu furmi waayo hawadu saa socdaa dhulkiina ciidankii baa jooga rasaasii baa dhacaysa cirkiina uu joogaa aabihii waa aatee waa mulxid aqalka waa aabihii waa mulxid hooyadii waxay dhigtaa jaamicadda waa mulxidad atee biladiin wey awowgii waa mulxid weligii ma maqal allah diye meel lagula maqal wuxuu yihi mar quraata unbaa ii buri aamun diye yaa allah yaa allah unbaa ii bul way furateen bui markuu dhulka yimiday ayuu odayga aabihii u tagay markay dagaalkii dhammaaday aabo waxaad iga tiri ilaahay ma jiro maahan haa ma jiro ilaahay isagaa i furay buu kadhi barashuudka suu kugu furayn buu ihi waan furay uu furmi waaye waan furay uu furmi waaye kanaan furay uu furmi waaye maxaan sameeyey amuntiye umar yaa allah bul wixii baa iska furmi wuxuu yihi shaanskaa kuu furay iska imaata iska furmi buu leeyy waa nasiib baa kuu furay alxamdulilah nasiibka u fur buu ihi okay waa weye ninkanaa spencer aan leenahay waa ninka intuu socday buyuu hortagay maxaan ku dhahdaa wuxuu hortagay muraayadda qofkii wuxuu arkay markuu da'deeda socdo kontajiri u dhaafay ayuu arkay isagoo haddeeda baasha kusoo bilaabantay uu diiday wuxuu yihi laa amuut ma dhimanayo ilaahay baa ugu yara daran yaroo kaleo 34 la siiyey markii dambu haddana yihi laa amuut ajir islaantiiso garabaraysaa ka tiri tamuut dhimanaysa miskiin baa taa ka tiri laa amuut ma jirto waxdhacdo tamuut bay ka tiri haddii markii lagu qabasheeyo lagu siiyey maxaa dhada appeal lagu qaaday oo ilaahay ku yaro qabasiyey markasi maaha qabasheeyad bay ka tiri waa dhimanaysaa bay ka tiri wuxuu yihi kelmadaa waxaad buu yihi qaasiyatun calaa qalbii qalbigayga wadishay bui su-aashu markaa annagu waa fidraddii maxay fidradu maxay kuu sheegaysaa waar ilaahay waad u baahan tahay okay diin waad u baahan tahay waad ishelaysaa markaa waa kow labo diintu maxay diintu waxay ka jawaabaysaa baahi eeg waan gaajooday waan cunay waan haraaday waan cabbay waan hurdo waan seexday okay jirkayga inaan dhisaa doono sport baan ciyaaray okay qalbigii baa qarqaro gaajo qabatay halkee ka siiya cunto ruuxdaydii way gaajoonaysaa halkee ka siiya cunto raashinkeygu waa maxay waa diinta wey marka waa xaajo ka mida xaajaadka fisiyolojiga ay bini aadamku leeyihiin walidaalika baa la dhahdaa mujtamacaadka ugu dil badan adduunka waxayaan waa kuwa ugu lacag badan oo kuwa isdila oday la yidhaahdo uu dhintay mar dhaweyd oo masri oo professor oo magaciisa waa gashita jaamacadda ka dhigi jiray serbaho iyaa nin saaxiibkiiya dhowr goor bay nin sheegay wuxuu ugu tagay meel ku taalla maxaan ku idhaahdaa genef oo uu ku lahaa farmasi su-aal buu weydiiyey qoraatay waa nin waxa qoraa wuxuu idhi adeer su-aal baan ka weydiiyey dadku dawada ugu badan ay iibsadaan maxay tahay genef ilaan farmasi baad joogtaay ninka waa labana saaxiibaha statistic ay sheeg buuri statistic tirakoobki wuxuu yihi ma dawada loogu iibsi badan yaha doonaysaa waa ta lagu seexdo yihi hurdada okay ma intaaba ahaa limaada buuri maxay hurdada u qaataan buuri wuxuu yidhi ma garanay laakiin sede nin walba wuxuu doonaya inuu beri hore u shaqo taga hadday u yaray mawd waa inuu seexanaya tobanka koy tobanka hadduu galgasho uu soo qaaday oo ku dhifanaya annagu qaarkeen ba way bilaabeen imika markii walam tiraadid waad qaadaysaa oo aad afkaad u gelinaysaa okay waagu markuu baryana uu shaqo tagayana xabad baa la qaataa yaa vitamin isku wada jira qaadanaysaa shafkaa taagaysaa markaa ragaa waa dhaqaaqaysaa markaa wadaadkaas markaa wuxuu qoray kitaabka wuxuu ku qoray kitaab azmatu alxadaara algarbiya kriiska sivilisatiyonka reer galbeedka wuxuu ku qoray kelmaddan soo socota wuxuu yihi alqowmu huna yanaamuuna bixabba marka inay seexdaan doonayaan waxay ku seexdaan halkinina wayastayqiduuna bixabba wuxuu yihi markaana hurdadan maxay ka toosaan xabad kinina waida araaduu an yadhabuu ila alaakhira yadhabuuna bixabba hadday rabaan inay aakhira u safar qaataan maxay qaataan buu ihi xabad iminka maxaa adduunka la baraa sida uu qurux badan ee loo dhinta soomaha cashra la bixiya ayaan dhowta waxaan ka yaabay yani marka diintu waa xaajo marka bilaadiin la noqdo waxaan ka yaabay oday iyo islaam baa isdilay inay caawa dhintaan bay xaflad bay qabteen inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun cajiib bay u dhacday
xaflad bay qabteen odag iyo islaanta way isqabaan waxay dhahdeen inaan ka hordhiman annaga iga hordhiman he annagoo is haysana caawa wada dhiman okay waana ciiddeennii bay dhahdeen maaratay lixdanaad lixda salaas qabnay sida jir baan gaarnay alxamdulilah annagoo gacmaha haysana isla dhimanno okay sabo wa isku waafaqeen waxa u yeedhan asxaabtii duqihii iyo waxa u yeedhan iyo walaalahood iyo ilmaadeeradood iyo waxa u yeedhan meesha la fadhiya professorkii barista loo dhintana u fadhiya meesha profkii baray waxaa jira professor imika bixiya seminarada ugu lacag badan waxaa kamid ah sida loo dhinto la baraa sida ugu macaan ee loo dhinto lacag baa lagu qaataa $2,000 sida ku bixinaysa oo lagu baray asa u dhimanaysa way soo fadhiisteen asharkii buu sheegay ayaa ugu raaxeeyay waxaan sharaabka lagu daray kan yar wixii oo dhaan way farxayaan wixii dhacaa oo farxadaan dareemayna waa qeyr caadi ku leeyahay waa farxad qeyr caadi ah oo anagoo isla joognaa isla dhimanaynaa ma kala bukoon ma kala isma sakaraadin isma cadibin ma cadibin waxay akhriya waan dhegaysanay anagoo okay waa la wada dhukaday waa la dhukaday waa la dabaaldegay kiniinkii baa loogu daray jag way liqeen way israaceen sariirta tageen gacanta isqabsadeen waa rag kuwiina maxay sii diyaariyeen baashiinta lagu ridayay waxa la daraa bini aadankiiba muxuu ka baxay wuxuu ka baxay wuxuu noqday shoes waxaa dhahda shoosiismi baa bilaabay maxaa dhahda shoosiismi insaanku waa shay waa dee baabuurkaagu markuu dhammaado saad usiid baad mid garaasha u geysaa maha war baabuurka qabo $1,000 iyo $500 iga siiyo ii dhiba xer mid kala iibsanayahay qofkii baa la qaadaya waa la isu tuuraya waa biiswaa diintu waxaabay kaa saaraysaa maa dhintaa iyo waxaa iyo iyo kala dhahda mowtu raxiim cudurkii bay cadibo inaan sii socon doonayaa iyo waxaa ma jiro mowdu waxaa dhubi kaa duwaynaysaa saddex diintu waa maxay maxaan ugu baahnay waaba anteree maslaxadaada weyaan dantaada diintu waa dantaada oo kaale maxaad u shaqa tataa subaxii waa dantaada maxaad maaragtay ciyaalka u korisaa waa dantaada midba maandhowta odayaal baan la fadhiyay waxay lahayn ciyaalkii baa nacadibo kursiintoodiiyo horta ciyaalka maxaa loo koriyaa su-aashaan weydiiyo odaashi waxay ku soo noqdeen zero ciyaalka maxaa loo koriyaa su-aasha ma weydiino waa kori doon ma markaaba waa ciyaalkii baa nacadibo horta maxaa ciyaalka loo koriyaa maadhi ilan su-aashu mi olima maaha zero bay ku soo noqdeen horta maxaan u korinaa bidhaade afrika wixii loo korin waa garanaa maaha waad gelinaysa way kugu soo celiyeen aale retour bay ahayd saaqii tuuq maayin iminka afilinku waa aale waa saaqii tuuq waxba ma soo noqonayaanba waa aale uun way sii socdaanlo abo a bay ku noqonayaan hooyo wali soo sheegay waa caqliba maleba waxay ku hadlayaan iyo waxay ku sheekaynayaan iyo waa dabakaysaaba islaam baa jirta meedhood la kulmay cajiiba waxay leedahay gabar qoraateen way korisay way tarbiyadaysay jaamicaddii gelisay waxay noqotay gabar maaratay maridada infermiyarad bay noqotay wixii oo dhan bay ka soo baxday aqal bay haysatay xaajiyadda waxay tiri aqalka maawadagalina hooyo adaan kuu iibiyey aqalkan anugu waan soo shaqeeyey afrikaan ku sii socdaa adiga inta yaree hadhi bixin waxba ma hadhinba waa laba sano iyo saddex sano hadhay ku raaxaysa aqalka waxay tiri hooyo filinkaagii waad ciyaartay filinkaaga ka baxa adu filinkaagii waad soo ciyaartay aniga filinkayga adu ka baxa halkan ka galayo yaala ku dhammaynaya maday ku taala islaantii uhin bay ka kacday waxay tiri juhdigaygii o dhan ba aduu ku galay adaan ku wada siiyey waxaan haystoo dhan adna reponskan baa yasaynaysaa waxay ka tiri hooyo maanaa kuli wada sii adaa iska bixiyeyba hada waa taraafay adi ku yeela waa shaqa adi ku taalay maanaa i taalay laakiin iminka anigu saasaan fikirayaa wixii aan kula qaban karo waa kula qaban karaa aqalkanna iska iibi aqal yaroo maqsinaa kugu filan aniguna shaanskaygaan leh kubaddan soo ciyaaraya waas islaantii afariir maxaa waxaa keenaya waxaa keenaya waxa weeyaan waxaa ka maqan dadkeenna waan gelinay retuurkii baan ka sugeynay retuurkii ma jiro okay diintu markaa waa maxay ilaahay baan caabudaya afarta sano konta sano maslaxad bay ku jirta oo maslaxad kujirta maxay tahay dee jannaan galaya waa kow cadaab baan ka badbaadaya waa laba saddex booneer baan ku noolaanaya waa saddex afar waxa weeyaan madaxaygu isma dhifanayo stareysin ma noqonayo qaar maarata dhulka wareersan oo nolosha ka dhacay ma noqonayo waan isxajinaya anoo dhibaata haysataan taagnaanaya un waa soo taganaya un anoo gaajoonayaan taaganaya un anoo dhargi baan taaganyaa un qof kale dantayda ku jirta diinta waa dantayda waxaan diinta ku jiro waa dantayda anaa daraysanaya waa maslaxad diintu waa antares markaa diintu maaha dhakan anteres baa kugu jira afar diintu waxay ku baraysaa waa baadhistii runta veritegi adduunka waxaa laysku sheegay o dhan waa been marka diinta laga saaro waa been weyaan eeg
lacagtu way dhammaan, quruxdu way dhammaan, jirku uu dhammaan, ciyaalku way dhammaanayaan, saaxiibadu way dhammaanayaan. Elefeenka yaa soo hadhaya, runtaa soo hadhaysa. Marka runtu waa diinta weyaan, waxa hadhaya waa diinta. Marka diintu waa albaxsu can alxaqiiqa, runtaad baaraysaa. Okay, afaraad shanaad alinsijaam macadaad, diintu maxaad gaalaysaa? Adiga iyo waxa ishelaya waxaad ahayd. Diintu waxay kaga sheekeynaysaa naftaada. Insaanku horta waa maxay? Khuliqa haluuca, muxuu yahay jazuuca, muxuu yahay manuuca, muxuu yahay lakanuud. Qur'aanku haduu kaa sheekeynaya, insaanku ka sheekeynaya. Ma maqashay weli hadda adduunka ilaahay waxa weeyaan waxa ugu daran waa maxay? Waa wuxuu qoray ninkii Alexis Carrel, muxuu yidhi lom etankuni, qofku isma yaqaano. Qur'aanka haddaad akhrisidna waa sali. ولذلك وحده أورنج عالم كشعرابي رحمه الله إذا أردت أن تعرف سرك اقرأ القرآن سرت هذا هدا دور سيرة قرأت القرآن آخر القرآن كم آخر دينا كل واحد منا له سورة مد أنك إن جميع السورة بقرآن كله سورة بأدكم متشاء سورة دي بهذه أو والله أنا سورة هذا على الإنسان ما نلاه مدوهرنا أنا والله سورة الكهف بالله سورة الرحمن بالله يا قبل هذا سورة الرحمن بليه وحيقول لي متى قالنا سورة الرحمن عروس الجنة عروس القرآن برا ده ما هو عروس يضرب مكان برا واحد يقول أنا جوا يقول سورة الرحمن بيقول لسه مركا على أي حال سورة ده هم بعلنا القرآن كواسك ده حلاه نين بقوله أنا كنا قبل ده قرآنكو أدو كاشا كنا واحد كلك محلي مركاسي وتابك لسه أنت كلا لحد ومحي الطمأنينة لسه وده حصل لسه دي أنت مركا كوجرتين حصلوني وحد لسه بلا حدا استرس كاكا يرانيا استرس الآن مجرته ويرانيا يا وداد ما وداد ما مندو تروح دكتور كوتاكي وعقولي وار والله مسيح هذا كي دكتور كوعقولي مسيح حتى مين مسيح هذا أوكي ديوان كدوينا أسيكولوجيكال بريجا جرى محاس مجرته حالا قال مقرر وركان لهم علاي بتقول بريجا جرى دي محل صوص صاحبتيه أدر وح ماها أنا قوم مسيح هذا كوري هرد الآن بيقول دعدي و جرى هايسا okay maxaa ku xiga kiniinki ba ku xiga kiniinka anagu waxaan u dhaqaana kiniinki waa lidoma cun marka waa iska diidna okay adiga wax ajeeb wax qolo khuruja oo jamaa tabliiga iyo bahri ragii la socdaan ayaan arkay ninkiina waa la yaqaanaa oo muslimay waxa ay raadeen anagu frankfurt socono frankfurt diyaaradii iyo diyaaradii kii weeydii waxa ay diyaaradu waxa ku dhacay waa la fadhiyay badalka iska saxdan kuwi khurujka ha magaran baalada lagu dufadhay koraasida dusheedii oo bisaynaade khurista disku isku dhibeen muusig ba garaacay khor wiil aad ba halkan fadhiya oo omda fe rajul amaal oo shandad weyn siito oo diyaaradda badalka ku sugeeyo wuxuu arkay rag khurista ka baxaysa wuligi u arag warku wani halkay ka yimaade buu sidii reeq kaaf u saaxay uu dhagay khalas u bas ka joogsay walaa safar buu galaa wuxuu helay dawadiisi ninka dawada doonaya anagu waxaan dawada meesha ka doon u fadhiistay oo garaf fadhiistay ma gurdada ka toosay buuradaha sana u saaxateen wali waa lacag baa la siisanay iya in siixiyo maxay in siixiyo ragga khuruushka iyo kuma dheer dheeradaan yaa rabonsko jawaabtoodu complicated ma muqaddad ma aha waa dawayro faasiil ay ku dhibeen wuxuu keen adeer ma ku sheegnaa nala bax u khuruj maana fi sabilillah ila ay dirti noola bax wa gaala ninka wa gaal iyo kun waxay keliya dirti noola bax maxay kartaa xurj macnaa wud waxaan ila baxa naraa annaka naraa meel baan soconaa lacag baa tigir gooso dal raa ninki halkii buu ku bedelay safarkiisa meeshii buu galay tigirkii buu goostay waan lacag leh safarka oo dhan buu iska tuuray telefoon u diray ragan buu raacay wa gaal diyaaradu la raacay meeshii ku socdeen buu tagay okay ma muslimiin waxaa jira rakad ka soo saaro ayo xaga fadhiiso oo fadhiisto loo meere cuntada yar baa sabab loo fadhiisay loo fadhiisay sunnah ah waxa loo dhiibay yaro laxooxa iyo canjeero yar iyo loo dhiibay baalkii marada keeg iyo murqacad iyo majirta saddex ku cun baa laga yiri farafal calo ah bismillaah dhe saddex ku cun adu duru waxa la siiyay hidaayad baa dhay rakad tabliiga soo maray karnay hidaayad baa la siiyay hidaayadkii buu qaatay ninkii habeenkii baa la siixday baxsanadii miskiidkii baa la googleday googler baa loo dhigay ma aha firaashkii dahabiga ahaa ma aha waa firaash baa loo tuuray oo isturo adagayra khursa bilaa matakhar khar isna khar oo bilaa isna oo saxdeba ninkii wuligi ma saxan jiray kariim buu saxanay
subax buu soo tago fresha salaad subax buu la tukaday sawul musuu waxa ma musmaaliya oo sameeyay markii subaxii ka baxeen ee khidmadii la sameeyay quraac la soo dhigeen fuduulkii la cunay shaah iyo la soo dhigtay su'aal buu weydiiyay wuxuu yiri hurdadan waligi ma seexad maxaan u seexday waxay ka yiraahdeen adu waxa la joogta malaa'ik oo malaa'ikta ay buu de wuxuu yiri meesha waa miskiid malaa'ik ba fadhaa wana fuufisa la geeyay wana seexisay malaa'ikta markii isagu waxaan waa qayb waa metafiisik ma fiisiks ma taaban karayo war wuxuu yiri waxana waa maxay war waxbaad siiseen ma cuntada wax ku jireen waxba cunay waa seexday akhiran ninkii uu islaamay hurdadiina halkaas uu ka bilaabay alxamdulillah rabbil caalamiin marka maxaan u jeednaa meesha maxaa ku jira at-tuma'aniina ilaahi yumul ala bidikrillaahi tatma'innu alquluub okay arinta ugu dambeysa ee helana waa maxay tuma'aniina marka xasid maxaad ugu dambeyn maxaad ka helaysaa diinta marka qaadano waxaan ka helaynaa in aan bini aadanka iyo kownka nabadgelino sida uuna nabadgeliyo ma dilaysid geed ma dilaysid quraan ma dilaysid shimbir ma dilaysid bini aadam kownka dhan baa ka nabad adiguna kownkaad nabadgelinaysaa kownkaad bal u shaqaynaysaa hagaajintiisa marka ikhwaani fillah diintu waa taas weeyaan waxaan diinta u qaadanayno waxaasaan ka helaynaa maaha wax caadiya kelmad baan ka oranayaa salaadii sheekhu uu ka hadlay kelmad bas waan kaga baxayaa ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala markuu salaada ka hadlayay salaada markuu ilaahay ka hadlayay wuxuu yidhi xaafiduu calaa salawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin salaada ilaaliya salaada dhaxana ilaaliya ilaahayna isku taaga salaada ilaaliya ilaaliya maxay kamid tahay salaada waxaa laga ilaaliyaa jirkeega iyo ruuxdeeda ruuxdaana aada loo ilaaliya ruuxda macnaha ku jira waa maxay salaada waxaa ku jira macnaha ruuxda ku jira salaadu waa haasaawo waa sheeko waa dialog yaa la sheekaysanaysaa allah ilaahay baad ka leedahay adaa weyn waxaad ka leedahay ilaahay adaa mahadle waxaad ka leedahay naxariis weyn baad leedahay waxaad ka leedahay boqor baad tahay waxaad ka leedahay waan ku caabudayaa waxaad ka leedahay waan ku tala saaranayaa waxaad ka leedahay i hanuuni waxaad ka leedahay jidka igu hanuuni waad u sheegaysaa ilaahay waa la sheekaysanaysaa ilaahay okay waxyaalada yaab kale waxaa ka mid a ilaahay markaa la sheekaysanaysid iyo markaa bilaa la sheekaysanaysid isku mid maaha ilaahay waxaad kala sheekaysanaysaa qalbiga maaha jidhka laakiin bini aadam markaa la hadlaysid waxaa uleeyay beritoola waxaad leedahay kulan waxaad la kulmaysaa nin sheefa shaqaad doonaysaan buu ku dallicinayaa maxaad ugu horreysa ka fikiraysaa waa dharka dharka xidhinaysid waxaa ugu horeya ka fikiraysa waa wejigaaga waa sii hagaajinaysaa waxaad ka fikiraysaa waxaa lagaa yidhi indhihiisaa la eegaa lama dhaqdhaqaaqo su-aalaha si fiicma waxaa laga leedhay cidhunka lagu akriyay wuxuu dhan baa ilaalinaysaa okay ilaahayna wuxuu kaa yidhi markaad yimanaysid maxaad soo samaysaa soo weysiiso oo maxaan weysiisanayaa wuxuu kaa leeyahay wixii uskaga ahaa ka imo ka imo uskagii labo markaad hor imatid waxaad tidhahdaa allaa weyn iska ilow adduunkii labo saddex waxaad iga tidhaahdaa markaad hor imatid isdhiib istislaam allah waa isdhiibaysaa holt hadduu dha maxaad samaysaa see gacmaa dhada saa loo taaga ilaa holt baa laguri haddii holt qasli hol laga yidhi no ilaahay baa waa isdhiibaysaa allahu akbar waa kaa okay wuxuu ka yidhi halkaa eeg ani haysoo eegin yaan imaari karaysid qofka waad eegaysaa dhulka eeg maxallu sujuudka eeg liana fikradday kuu kordhinaysaa okay ilaahay waxaas oo dhan wuxuu kaaga leeyahay subxaana wa tacaala waa ruuxda salaada salaadu maaha jirhkan waxaad arkaysaa matalan dhalinyaro tukanayo wlidhalinyarada waadada waxay kuu qabanayaan lugta lugta kuu adkeynayaan gacanta meeshaa dhigtay kuu sheegayaan naftaa kaga baxsan war waxaa waa shakli waa formalite waxaas waa shaklu salaad salaadu ruux bay leedahay ruux ruuxdeeda ilaali qofka muslimkee dhibay sidee lugta sidaad goysa kaa baxsanaya ee qaar baa kugu joogsanba say iska dhagayaan dad ilaahay kaaga dhow adugu kaa xarisa ayuu kugu joogsanba qaarada lugahoogu dadka miyiga ka yimid oo kale way gogaayin ba way ku xoqayaanba lugta dhan baa ku sari adiga iyo waxaa tahayba dhiig baa kaaimanba markaasuu guleeya ilaahay buu dhawaanayaa qaari waataa way ka durkaanba intaasi way ka durkaano way kusoo jiidayaan makusoo jiida sibu kuleey war waxaan diin maa wax diinta waa lutfi waa naxari ilaahay baanu imide subxaanahu wa tacaala wa maasatiin wasala calaa sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi jazaakum allah khayr